داودي هلكن وأم توفتو كسودو مقال كلام مدام مقال ذي دنبي آنو غهل لي إن بدن وحكو سابسن تلافن نادا إي قلبي ذا كلي دوان أي صار شركة دا سامسون داد بدن أي إسوي دي إن آن إسبر بر إكسامي أو آن لوا تلافن مربا إسبر بر ديغو تلافن نادا إنت بدن لأي سو دلبن أيو حاكمي ذا فرقي غود حيا تلافن كا أي لباتن يسدح إي أي صدن يسدح مقال كنا وحاربا إن آن إسبر بر ديكو سامي لوا دا تلافن أو كلا آه A23 EA33 labada telefoonba midba meel ayu ku roon yahay waan qeexi doonaa oo sheegi doonaa ugu dambeyntii un marka muqaalka uu dhamaado waxa raba inaad gaarto heer aad dhigi karto alleeyahay midkan ayaa ii fiican ama midkan ayaa ii fiican waxa rajaynayaa inaad ila dhameysan doonto muqaalka ilaa iyo meesha aad go'aanka ku gaari lahayd oo ah qaybta dambe haddii aan ku bilaabo muqaalka labada telefoon dabcan marka aad korka aragto labada telefoon waxaa laga yaabaa inaad kala sheegi weyso dhaqsiba midka ah A23 iyo midka ah A33 laakiin haddana waxay ku kala duwan yihiin xoogaa weyninka iyo taabashada midkan waa A23 midkanna waa A33 dhabarkiisa dambe caaga uu ka samaysan yahay waxaad moodaa xoogaa in caag tayale uu yahay marka loo fiiriyo midkan midkan waxa uu ka samaysan yahay caag sabiibaxa laakiin naqshad ahaan aniga midkan ayaan ka helay maadaama midabkiisa oo idil uu israacsan yahay geesaha ilaa iyo dhabarka dambe ilaa iyo kor ilaa iyo hoos uu israacsan yahay laakiin midkan dhabarka dambe keliya ayuu caaga ka yahay qaybtan midabkiisa waa uu ka duwan yahay midabka dhabarka dambe marka laakiin marka la yiraahdo haysmada labadooda marka aad gacanta ku hayso waxaad dareemaysaa in midkan A33 uu xoogaa tayo leeyahay material ahaan midkan oo kale way fududdahay inay wax ku tirmaan ama ay wax ku halaabaan laakiin midkan waa sibiibax sidaad dareemi karto muqaalkiisa inuu reflection leeyahay waad dareemaysaa iftiinka uu soo celinayo bilowgaba si aadan ugu wareerin labada telefoon magacyadooda waan ku kala qorayaa inkastoo aysan isbarbardhigtaya ahayn waxaan ku bilaabayaa xilliga ay soo baxeen labadoodaba maalmo un ayaa u dhexaysay oo laakiin waxaa maalmo soo horeeyey A23 waxaan ku bilaabayaa xagga cabirka labada telefoon waxaad dareemaysaa in labada telefoon uu weyn yahay midka ah A23 haa dabcan 6.6 inch ayuu cabir ahaan yahay halka A33 cabirkiisa uu yahay 6.4 inch xagga shaashada markii la fiiriyo A23 wuxuu ka samaysan yahay tayada ama teknolojiyada LCD oo leh 90 ama 90 Hz oo refresh rate ah halka A33 uu ka samaysan yahay tayada ama teknolojiyada Super AMOLED oo isagana leh isla refresh ratekaas oo 90 Hz ah laakiin labada teknolojiyada LCD iyo Super AMOLED waxa aad u fiican oo tayo sareeya Super AMOLED sidaa darteed shaashad ahaan A33 ayaa wanaagsan xagga RAMka markii la fiiriyo way ka siman yihiin 4 ilaa 8 GB ay ku yimaadaan 4 GB, 6 GB, 8 GB labadaba ay ku yimaadaan laakiin xagga kaydka markii la fiiriyo midkan A23 wuxuu kaliya ku yimaadaa 64 iyo 128 GB halka A33 uu ku yimaado 128 GB iyo 256 GB marka xagga kaydka markii la fiiriyo waxaa kayd weynaan kara labadooda midka A33 laakiin midka aad qaadata ay ku xiran tahay xagga processorad markii la fiiriyo A23 wuxuu ka samaysan yahay processor octa-core ah laakiin A33 wuxuu ka samaysan yahay ama A33 wuxuu ka samaysan yahay processor ama maskaxda Exynos 1208 kaasoo uu ka samaysan yahay telefoonka isaga ka weyn ee ah A53 marka processor ahaan markii la fiiriyo xagga shaqo degdega waxaa wanaagsan A33 xagga labada kaamera markii la fiiriyo labadood waxaad u jeedaa in 4 kaamera ay leeyihiin laakiin kaamerada ugu weyn ee A23 uu leeyahay waa 50 megapixel halka A33 uu leeyahay 48 megapixel midka ugu weyn ayaan ka hadlayaa kuwa kale waa ay ka yaryarihiin waa 5, 2, 2 sidaas ay kala yihiin marka xagga kaamerada markii la fiiriyo
waxa wax yar fiican ee 23 laakiin 48 megapixel iyo 100 megapixel tayada kuma xirna oo meelo kale oo badan ayaa laga fiiriya. Sida darteed haddii si kale loo dhaho A23 awood uma lahan in uu duubo tayada 4K ama muuqaalada 4K inuu duubo awood uma lahan, laakiin A23 4K ayuu duubi karaa. Bartaas waa uu ka roonaanayaa A23. Markii la fiiriyo kaamiradaha hore, A23 kaamiradiisa hore waa 13 megapixel halka A23 kaamiradiisa hore ay tahay 8 megapixel oo keliya. Marka waxaa tayo sareeya selfie kaamirada ama kaamirada hore markii la fiiriyo A33. Xagga samaycadaha tayadooda markii la fiiriyo waxaad moodaa inay iska agdhow yihiin, laakiin A33 ayaa wax yar qaylo dheer sidaan dareemayo. Laakiin midkan A23 waxa uu ku roon yahay oo dhibic kale ku qaadan karaa in uu leeyahay godka samaycadda la geliyo ee loo yaqaano 3.5 mm, laakiin midkan ma lahan god samaycad laga geliyo. Labadoodaba waa ay leeyihiin fingerprintiga. A23 waxa uu ku leeyahay meesha laga damiyo, laakiin midkan waxa uu ku leeyahay shaashadda dhexdiisa qaybta hoose ayuu ku leeyahay. Marka waxaan is leeyahay midkan ayaan aniga dooran lahaa fingerprintiga haddii la fiiriyo, laakiin labadaba waa ay leeyihiin oo ku kalama dhibca sareyn karaan. Xagga batteriga markii la fiiriyo 5000 mAh ayay labadooduba yihiin, marka waa isku mid. Sidoo kale waxay wada qaadan karaan 520 watt oo fast charge ah ama jaajar degdeg ah, laakiin midkan A23 waxaa la socda jaajar, kanna wax jaajar lama socdo. Labada taleefanba waa dual sim ama laba sim kaarle, laakiin midkan A33 waxa uu leeyahay 5G halka midkan uu leeyahay 4G meesha ugu badan. Sidoo kale labadaba SD kaar ayaa gala oo memory kaari ayaa geli kara. Qiimo ahaan haddii la isbarbar dhigo labada taleefan, A23 qiimihiisu waa $210, inkastoo uu ka badan karo ama ka yaraan karo iyadoo ay ku xiran tahay hadba raamka iyo kaydka markaa uu haysto. A33na $330 ayuu ku qiimo yahay, isagana dabcan waa uu ka badan karaa haddii kaydkiisa iyo raamkiisa la sii badiyo. Gabagabadii gunaanudkii muuqaalka, haddii aan soo koobo natiijada isbarbardhigga labada telefoon ee A33 iyo A23, dabcan labada telefoon waxaa fiican oo tayo leh A33, midka nambarka weyn dabcan, laakiin waana sababta uu uga qaalisan yahay A23. Laakiin haddii aad u baahan tahay telefoon ka raqiisan A33, telefoonkan A23 waa mid ka mid ah telefoonada aad dooran karto. Haddii aad u baahan tahay A33 telefoon ka raqiisan oo tayo leh, A23 ayaa dooran kartaa. Dabcan labada telefoonse tayadoodu ma liitaan marka loo barbardhiga qiimahoodana, mid walba tayo iyo qiimo gaara ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan ku idiin lahaa adiga midkeed xulan lahayd haddii labada isbarbardhig aan ku sameynay oo natiijadiina ay soo baxday. Anigu kaaga mahadcelinay waqtiga iyo qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. inta laga gaarayo muuqaalka xiga baydankii, nabadgelyo.